kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha qodobixiisa badan ayaa warkan idinku soo gudbinaa warkana qodobada aad ku daawan doontaan fiidnimadan waxaa ka mid ah Bayern Munich oo tafaasiil dheeraada ka bixisay haddii safkeeda Pep Guardiola uu kusoo noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta City iyo weliba Xhaka cusba sii mariye nabarkii isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Neymar oo u diyaar noqonaya kulanka kooxda kubadda cagta PSG uu kusoo horreeya ciyaari doonto isla markaana wuxuu u diyaar garoobi doonaa koobkii UEFA Champions League kulankii ciyaari doonaan sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku faani doonta garoonkeeda Santiago Bernabeu waxayna leedahay Real ma taqaano wax mustahiila hadaba xadiga ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyagu dhaawacmay iyo waliba Arsenal oo doonaysa xidig kamid ah safkeeda inay siiso naadiga Real Madrid isla markaana mid kale ay ka soo qaataan malakii iyo naadiga kubadda cagta Liverpool oo xilliyareedka rikoor muhiim ah ku talaabsanaysa isla markaana muuqato in xilliyareedkii hore xitaa sanadkan ay ka fiican tahay Lukaku oo isagu ka sheekeeyay xaaladda waqti isagu go'aan ku qaadanayay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United iyo waliba isaga iyo waliba Solskjaer wixii dhexmaray ayuu tafaasiil dheeraad ka bixiyay kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn daawadayaal ku soo dhawaada wararka oo dhameystiran intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamudo meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran Romelu Lukaku laabka Inter Milan ee Turiya ayaa isagu sheegay go'aanka uu kaga tagay kooxda shayaatiin xumar inuu qaatay bishii Maarso ee tagtay iyadoo United macallinkeed door jiro isku dayay ninkan inuu ku sii hayo garoonkaasi shayaatiin xumar ayaa la tilmaamay in wada hadal la gashay Turiya Inter Milan kadibna waxaa la tilmaamay kooxdaasi inay doonayaan ninka inay si xafitaan ugu dambeeyna 57 milyan oo ganiga sterling ka ay kaga iibiyaan kooxda reer Talyaani Antonio Martial iyo Marcus Rashford ayaa la tilmaamay wada hadal dhowr ah iyaguna in heshiiska lagu daray labaduba naadiga kubadda cagta Manchester United waxana tobrahan reer Norway isagu ku fashilmay inuu qanciyo ninka Lukaku oo sanado kale ku sii hayo Lukaku ayaa isagu sheegay in haatan Solskjaer isagu ixtiraamayo isla markaana go'aankayga uu fahmay ayuu yiri Marso ayaa u sheegay isla markaana ku yiri anigu in la marayo waqtigan aan ka tago horyaalka waddankaas Ingiriiska waxa uu ku yiri waan horyaalka waddankaas Ingiriiska waan soo joogay isla markaana wax badan ayaan ka sameeyay anigu waxaan ahaa ayuu yiri Lukaku 18 sano markii aan imanayay halkan oo horyaalka Ingiriiska uu la jeeday 26 jir ayaan haatan ahay Solskjaer ayaa markaa wuxuu doonay anigu inuu xafito laakiin wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahaa inaan baxo yiri waxaan u sheegay macalin Conte markii aan wada hadalnay mustaweyga isla markaana cilaaqadeedu aad bay wanaagsan tahay 3 sano ayaa cilaaqadeedu ay tahay mid aad iyo aad u fiican ayuu yiri sidaas daradeed waan garanayay waxa garoonka gudihiisa iga doonaya yiri hadii kubadda cagta ee City waxay ku nasiib daran tahay in Liverpool xilliyareedkan ay tahay mid ka fiican xilliyareedkii hore waxaana Liverpool haatan iyadoo haysata koobkii UEFA Champions League sidoo kale bandhig cajiib ah ay sameeyeen sidaas oo ay tahay boqorada Yurubiyada ah haddana waa kooxda ugu fiican horyaalka EPL ka sababtoo ah 9 dhibcood oo nadiif ah ay ku hoggaaminayaan Liverpool oo dhawaan sanadka markuu dhamaado u noqon doona iyadoo xilliyareedkana ka dhigaysa xilliyareedka barkii iyadoo soo gabagabeynaysa haatan 12 kulan ay soo gabagabeeyeen oo ciyaareen adoo waxa la leeyahay kubadda cagta Liverpool ayaa la isweydiin doona sida xilliyareedkeedu noqon doono hadii iyadoo horyaalka ay ku guuleysato 12 kulan ay soo dhameeyeen EPL ka sidoo kale waxay ku guuleysteen goolal fara badan barnaanka inay ka dhaliyaan waxana kii ugu dambeeyay oo ahaa Fabinho iyadoo leeyahay xilliyareedkii hore idil 5 gool ay barnaanka ka dhaliyeen haatanna way ka badan yihiinba iyadoona haatan horumar ballaaran laga dareemayo kooxdaasi Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ee waddanka Ingiriiska ayaa leeyahay waxay doonaysaa inay hesho Lukajovic weeraryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoona naadigan doonaysa heshiis afkoreen ee hesho isla markaana Aubameyang ay dhiibi doonaan
The Financial Central ee waddanka Spain ayaa waxay qoreysaa Real Madrid iyo waliba Arsenal wada hadlo inay isdaafsanayaan samarkan ay xidigan ay ku qaadanayso nadiga kubadda cagta malaki sidoo kale nadiga kale ee Real iyaduna waa Arsenal ay ku qaadan doonto xidiga Lukajovic nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa inay qaadato xidigan Lukajovic sababtoo ah xidigan haatan wuxuu ku dhibaatoonayaa kooxdaasi malaki sidoo kale Aubameyang waxa dhawaan la sheegay inay doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona xidigana wuxuu doonayaa inuu isaga tago dhamaadka xilliyareedkan isla markaana ma doonayo waqti kale inuu isagu sii hayo Real Madrid iyadu dood badan kama qabto Jovic inay diraan balse nadigan ayaa la leeyahay iyadu waxay doonaysaa in lacag fiican ay ku hesho hadii kale wariyahan dila doodu waa loogan doona halkay ku soo goosato isla markaana labada dhinac ayaa wada hadal ka gali doona hadii Aubameyang iyadu ay siisanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid Lukajovic maadaama daahan uu yahay xidiga Lukajovic midyar balse waqtiga haatan uu ku jiro Aubameyang ayaa ah mid fiican nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay dhaawac ayaa soo gaaray xidigaheeda qaar ka mid ah Joe Gomez iyo waliba xidiga kale ee Henderson ayaa laga saaray liiska xulka qaranka waddanka England ku matalaya isreebreebka Euro 2020ka labada xidig ayaa waxay ka mid yihiin safka kooxda kubadda cagta Reds la markaana Joe ayaa soo gaaray dhaawac isla markaana waxa la leeyahay ninkan tobarka uu ku dhaawacmay adaba kaptanka xulka qaranka waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool Henderson ayaa isaguna qaba virus la markaana ninkan kama mid noqon doono xidiga xulka qaranka ee waddanka England labada xidigba way ka baxeen tartanka xulka isla markaana waxa bayaan la soo saaray lagu yiri Henderson isagu tobarka waxa uu ku qabay markii uu imanayay virus taasina waxay keenaysaa ninkan inuu san ciyaarin si la mid ah xidiga kale Joe Gomez oo isaguna dhaawacan taasoo isagu tobarka la tilmaamayo inuu san sii wadan karin adaba nadii kubadda cagta Liverpool ay masaxad u tahay labadaasi xidigeen iyadoo inta ka haray kulamada xulalka ay u sii nastaan isla markaana iyagu u diyaaray kulamada nadii kubadda cagta Liverpool ay soo laaban doonaan nadii kubadda cagta Real Madrid gudoomiyaha Florentino Perez ayaa wuxuu ka hadlay garoonka cusub ee Santiago Bernabeu inuu ku faani doonto cid kasta oo malaki taageerta Santiago Bernabeu ayaa la ballaarin doona isla markaana waxa uu yahay mid shaqada ay ka soconaysa iyadoona ilaa iyo bisha May ee noqon doonta lacagaha ku bixi doona 580 milyan euro warkiisa jarada Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa waxa daawacday jaradaasi waxa uu yiri waqti qurux badan ayaan ku soo qaadanay waxaan ku raaxaysanay tartamada Yurub aan ku guuleysanay hadii ay noqon lahaayeen kubada cagta iyo waliba kolega yiri waxa uu sheegay ninkan caalamka tartanka muhiim inuu yahay kooxdan haatan joogto wax waliba ay ku guuleysteen yiri waxa uu ka sheekay afartii koob ee Yurub iyo ay ku guuleysteen sanadihi ugu dambeeyay isagoo sheegay in wax badan ay sameeyeen lixdii xilliyada la soo dhaafay ay ahaayeen kuwa ay ku faanayaan waan ku qasbanahay yiri markan inaan tijaabino waxa mustaxiil dadka qaarkii u arkaan laakiin Real Madrid xaggeeda lagama qoro wax mustaxiil ah yiri annagu go'aankan waxaanu ku qaadanay sidii aan u ballaarnayn garoonkana wuxuu noqon doonaa kan ugu ballaaran qarniga 21aad garoomada caalamka yiri sidoo kale ninkan ayaa waxa uu sheegay in dakhli aasaasi ah uu ka soo gali doono halkaas mustaqbalkan ay ku faani doonto magaalada Madrid warbaahinta Lokebe waddanka Faransiiska waxay ku warramaysaa Paris Saint-Germain xidiga uu ciyaaray Neymar Jr inuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ciyaari doonto ninkan ayaa la tilmaamayaa dhaawac inuu ka soo gaaray xulkiisa waajibaadka marka uu gudanayo samarkana kulanka Nigeria uu ciyaarayay ciyaarta oo ka dhacday Singapore waxaana xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil ay sheegay waqtigaas ninkan inuu dhaawacmay samarkana Paris ayaa shaacisay 4 toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono Paris ayaa haatan diyaar u ah xidigan in uu ku matalo safka kooxda kubadda cagta ee Saint-Germain ay ka hortagi doono kulanka Lille ee horyaalka waddankaasi Faransiiska sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninka Thomas Tuchel tobraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu inuu diyaar u yahay kulanka koobka UEFA Champions League gowreegiisa gruubyada isagu inuu ciyaaro markaas oo isla toddobaadka xiga la ciyaari doono hadaba waxaa la leeyahay ninkan diyaar ayuu yahay inuu ciyaaro kooxda in ka badan 65 kulan ayuu kaga maqnaa dhaawac tan iyo intii kooxda kubadda cagta Barcelona uu kaga soo biiray sanadkii 2017kii kabtankii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si weyn uga caraysiyay waa Garnik Xhaka sawir uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa si weyn uga carodeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee madaafiicda Arsenal taageerayaashan ayaa la timaamay hore inay isugu dhaceen isla markaana kulankii Crystal Palace markii uu ciyaaray ay ahayd markii uu aflagaadeeyay taageerayaasha markii uu ka sii baxay ciyaarta waqtigaas oo la bedelay
sidoo kale waxa taasi ay keentay nadiga kubada cagta Gunners Arsenal kaptanimada xidigan ay ka qaaday isla markaana ilaa hadda wax kulan uu san kooxdu u ciyaarin dabraha kooxda kubada cagta ee Arsenal oo Neymar ayaa hore u sheegay ninkan isagu in uu mar dambe inuu san u ciyaarin kooxda kubada cagta Arsenal suurtagal ay tahay Granit ayaa bartiisa Instagram-ka isagu haatan uu adeegsaday isla markaana si qarxiyay waxaana la tilmaamayaa inuu ku qoray qoraal micnihiisu ahaa farxaddu waa marka adiga nafsadaada ku faraxsan tahay ee maaha marka iyagu dadka kale kugu faraxsan yihiin isagoo ula jeeda maduraya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal nadiga kubadda cagta Bayern Munich gudoomiyaheeda cusub Heiner ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya Pep Guardiola inuu ku soo laaban doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich haatan kooxda City ninka Leilia ninka filiga ayaa haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Leilia isla markaana waxa xilki laga qaaday Niko Kovac oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich isagu leelin jiray ninkana waraysi siinaya isla markaana mid ka mid ah telefishinada dalka Jarmalka ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Bayern Munich ay ku dadaali doonto isla markaana ay raadin doonto mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican waxa uu yiri tababarayaasha ugu fiican markaad ka hadlaysid Pep Guardiola waa tababare cajiib isla markaana heshiis ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta Manchester City waxaan dhihi karaa aan sugnaa ayuu yiri sida uu la tacaamulo doorashooyinka kala duwan ee horteena yaalla isla markaana waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta Bayern Munich in iyadoo ay doonayso tababare weyn oo kan ugu fiican caalamka warkeena dunida ciyaaraha tiyuub oo naga inta daawadeel intaan u kulmi doono warka mid lamida asalaamu min allahi calaykum. Bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxa la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Makkah carwatii ugu quruxda badnayd ugu weynay dalka Saudiiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagin halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay keyboardari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee adduunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican ba jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba way isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh tukaan haye tukaan ku soo dhawaada wakiil 7 waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa uma baahnid inaad timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh si sharaf leh baad idin soo dhaweynayna ee cisi dalabka hadaad reer Yurub tihiin dalabka baad nasiinaysaan online baad idin ku soo direyna hadaad dadka wadanka jooga tihiin sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin seenayna soo dhawaada magaciigu waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhamaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u diyaarinay macaawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan wixii faahfaahin kale xiriir ciwaanada shaashada ku qoran